السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمانتي ملك استعدونك جوكتا وساعبك نسيكي وإذن الله اسكسو نخد وناكسن أولي بحيسالة وحن كوري جينيا ملك استعدونك جوكتا إن عافي مات أتكسو الله بطي أضو عافي مات خبا كومنتي جانا تسو قولي دونتو أضو عافي مات خبا أيان إليك أير جينيا لكن أصومي مصومي وقت يواسي دمانو يا مالنتا قوشاقي أزولو معنا إيد ملك الجارة جاك متيد عليك way haysidaad ka aragteen ba qoraalka xagga sare ku qoran maanta sheekadan ka hadlaya waxa noqon doonta ama aan ka hadli doonaa duu ilaahay raali ka noqdo ilaa naftan goor imaahay ma ogid kamera daarato waa soo fariisato go weyna soo qaadato shaala saasatri walaa siibi kara marka haduu ilaahay raali ka noqdo inta muuqaalkan dul fadhiyo ilaahay ba og inaan nabad ku dhameysanayne iyo adiga i daawanayba waxaan rabaa inaan ku sheego sida indhaha ku soo aragtay muuqaalka xagga sare maanta qoraalka xagga sare qoraalka xagga sare maanta noogu qoran toobiga wuu kulul yahay dhalinyarada Soomaaliland iyo Soomaaliya dhalinyarada ayaan maanta u baahanahay aan rabaa in wax yar aan u sheego haduu Ilaahay raali ka noqdo kulli markii magaca aan soo dhufto Soomaaliland iyo Soomaaliya labada dhinacba dhalinyarada waa soo ordi doontaa adoo kaba la'aan ama dhagta soo taagi doontaa balse waxaan ka codsanayaa 10 daqiiqo halkan fadhiyeen hadlayo kursigaaga inaad ayar ugu fariisato oo si degan ii dhageysato 10 daqiiqo markii ay dhamaadaan oo aad iraado macsalaama in fikirkaaga halkan aad ugu reebto adoo aqliga ka soconaya way yahay sideen ognahayba magaca dhalinyaro magacaan dhalinyaro waa luul waa dahab balse dhalinyaradu iyaga naftirkooda ma oga madaxweynaha markii la doorto waxa uu ku hadaaqiyoodo ama markasta uu ku soo celceliyo markii uu soo fuulo minaarada amaba stage-ka markaa uu khudbada ka soo jeedinayo waxa ay tahay dhalinyaro siyaasiga markii uu rabo inuu dad la hadlo dhalinyaro kii bulshada dhexdeeda wax ka noqdo ama fanaan ha noqdo amaba isheeg wax kale ha noqdo bulshada dhexdeeda kii wax ka noqdo ee rabo inuu hadlo social media dhalinyaro ha okay mid kasta oo raba ummada dhexdeeda inuu wax ka noqdo waxa target u ah ama uu doonayaa dhalinyarada idinka meesha doontaan ka soo jeeda ama Soomaaliland ka soo jeed ama Soomaaliya ka soo jeed waxa xaqiiq ah madaxweynaha siyaasiga iyo qof kasto bulshada dhexdeeda wax ka noqda oday dhaqameed wariye macallin qofku doonaba ha ahaado qof kasto bulshada dhexdeeda wax ka noqda amaba raba in ummada dhexdeeda uu wax ka noqdo waxa uu carabka ku dhuftaa ama targetkiisu wuxuu yahay dhalinyarada haddaba dhalinyaro idinka ma ogtihiin horta inaad tihiin luulka iyo dahabka iyo qalinka iyo hubka qofka raba inuu wax noqdo bulshada dhexdeeda qofku doonaba ha ahaadee in aad tahay wuxuu noqon lahaa kii u suurta gelin lahaa tusaale waxaa idinkaga dhigayaa siyaasiyiinta siyaasiga markii uu xil qabsado waxa uu carabka ku dhufto waa idinka ma ogtahay marka siyaasigaas haddii uu daacad yahay iyo hadduu tuug yahayba ilaa siyaasi laba wadoon buu qaadayaa siyaasi qofka siyaasiga laba wadoon qaadaa in uu noqdo qof ummadda si daacad ugu shaqeynaya iyo inuu noqdo mid danihiisa gaarka qabsanaya haddaba labadaba kan ummadda daacad ugu shaqeeya iyo kan danihiisa gaarka qabsanayaba qofkay u baahan yihiin waa idinka dhalinyaro marka dhalinyaro horta idinka ma ogtihiin marka in dahab iyo luul iyo qalin intuba idinka inaad ka qaalisan tihiin oo sidaa idinkugu baahan yahay waxaad ogtihiin male mid kastoo idin baahan waa idinku dangaaraa fanaan siyaasi duqbeeleed cid kasta mid kasta oo raba inuu wax qabsado ee soo fikiray ee raba wuxuu rabay inuu qabsado ee war xitaa aniga youtuberka igu dar mid kasta oo rabo in wax un uu kamira dhaliyo ee meel soo fariistay ee famous noqday ee caan noqday waxa uu raadinayo waa dhalinyaro aniga youtuberka iga reebin aniga xitaa dhalinyarada waa u baahanah 99.9% waxaan ku socdo waa dhalinyaro inkastoo ay jirto dad waaweyn inay daawadaan laakiin inta badan waxay daawada waa dhalinyaro dhalinyaro markay idinku ma iska hurudaan mise waa ogtihiin in aad tihiin luulka iyo dahabka iyo qalinka oo qof kasta ay u baahan tahay mise waa iska hurudiino waxaad tihiin dameerkii malabka dushiisa ku raraa 5 sano ka hor waxaan bartay qabyaaladda macnaheeda macnaha 5 sano ka hor marka gadaal loo noqdo anay maan arkin qabiil la isku kala dooranayo
dad isugu saaxiibayaan qabiil dartiis. Shan sano ka hor markii halka aan imid qurbaha ayaan waxaan ogaaday nolosha qurbaha inay ku salaysan tahay qabyaalad. Haddii la saaxiibayo midba midka kale meesha uu ka soo jeeday mid ah ayuu raasanayaa. In 99.9 boqolkiiba boqol in nolosha qurbaha ay ku salaysan tahay qabyaalad ayaan ogaaday. Ay qasab tahay qofka markuu yimaado in uu helo mid isaga ku qabiil ah. Middaas naftirkeeda waxa ay tahay fikradtii ugu xumeyd. Maxaa yeelay adoo Hargeysa ka yimid, iyo mid kaloo Beedhabo ka yimid, iyo mid kaloo Jigjiga ka yimid, markii ay isugu timaadaan dal dad cadaana ay leeyihiin oo ajinabi idinka ah idinka. Haddii ay dhacdo marka inaad tiraadaan waraa, adi Hargeysadaada la socayaa, waraa, adi Muqdishadaada la socayaa, dan ma idinku jirtaa idinkoo qurba jooga? Waa maya. Maanta runta markaa isku sheegno, anigoo laamigaas maraya wiil reer Waqooyi ah iyo wiil Afghanistan ah oo ishaysta oo isdagaalo isgalay, haddii kuwa kaloo Afghanistan ugu dul yimaadaan ma kula tahay CKO halkaas maraya ayar inuu garab maro? Macquul ma noqonayso? Macquul ma noqonayso? Waxaan ku qasbanahay inaan dhinacii ka galo oo ninkaas maaragtay aan garab istaago. Dhalinyaro aan mid idin sheego, dhalinyaro ka soo jeed ama Soomaaliland, ka soo jeed ama Soomaaliya, waxaan kuu sheegayaa shacabku waa walaalo. Siyaasi iyo nin qadiyad haysa waa halkeeda, siyaasaddu waa halkeeda, qadiyaddu waa halkeeda, balse dhalinyaroy iyo shacabow waxaa tihiin walaalo. Shacabku ma kala maarmaan. Bal fiiri dalkii ka soo tag dadka joogay, kuwa qurbaha jooga, markii adiga oo ka soo jeeda Muqdisho iyo wiilkan oo ka soo jeeda Hargeysa oo aad wada joogtaan qurbo oo aad tiraadaan naga tag qadadweyn oo qadadweyn ku dhalay, naga tag qowdhan iyo qowdhan ku dhalay oo aydan waxba isku darsanin, waxaa laga yaabaa danta inay isku kayan keento labadiina, danta inay kalifto inaad isku timaadaan. Ilaa waa qurbo dan iyo duruuf lagama waayo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qurbaha ka dhaco waxaa ka mid ah in caruur la iska qaato. Adiga markaad tiraadid 10 igu qabiilka ah ayaan ku koobnaanayaa, oo aniga 10 igu qabiilka ah keliyan daba soconayaa. Ilaahay kuguma keenay waxaa dhici kara caruur in lagaa qaato? Yaa kaa saari kara? Waxaa kaa saari karta markii aad tahay qof cid kasta la dhaqmahay. Qadiyadda waa halkeeda, balse qof cid kasta la dhaqmaayey oo qalbigiisa u sheegaya wani oo ninkan nin shacabu waaye, adiguna waxaa tahay qof shacaba, siyaasadda iyo qadiyadda halkeeda dhig. Qofkan bini aadanka waa nin muslim oo walaalkaaya, oo isku af aqwaal leysaan, isfahma. Qofka isagoo ka soo jeeda Hargeysa reer Soomaaliland, mid ku arka fahmaya, mid Beedhabo ka soo jeeda, mid Jigjiga ka soo jeeda, markaas waxaa noqonaysaa qurbahan marxaladda kugu qabsata mid ka dabaasha. Markii masaajid laga istaago ama jaaliyadda la isugu yimaaday la yiraahdo waryaarahan, waxaa dhibaato ku dhacday hebel hebel. Waxaa loo baahan yahay lacag ilmihiisa lagu soo daayo qoladan cadaanka ay qaateen. Qof kastaa jeebka gacanta gelinaya. Allah, waryaahay waa inankii hebel saaxiib ula ahaa, hebel saaxiib ula ahaa, hebel saaxiib ula ahaa, mid Beedhabo ka yimid saaxiib ula ahaa, mid Jigjiga joogay saaxiib ula ahaa, mid Muqdisho ka imaaday saaxiib ula ahaa, mid Kismaayo ka yimid saaxiib ula ahaa, mid maxaa la yiraahdaa Boosaas ka yimid saaxiib ula ahaa, cid kasta ku gurmadiso bal fiir. Laakiin adoo qurbo yimaaday marka aad isku koobto 10 kugu qabiilka ah, dee 10 kugu qabiilka ah waxay kuu qaban karaan male? Marka waxaa idiin sheegayaa bulshada dhexdeeda, shacabow waa inaad respecti isa siisaan. Ninkan af Soomaaliya ku hadlaya waa walaalkaa, wuxuu aaminsan yahay qadiyad la yiraahdo Soomaaliland. Respecti ku sii waxa uu aaminsan yahay, shacab ahaan waa walaalkaa. Adiga qadiyadda Soomaaliland xambaarsan, ninkan waa shacab, waa adigoo kale waa walaalkaa. In aad tiraahdo looma baahna qaadaad weyn imaba soo galaba, maxaa ninkan Yuhuud miya, Israa'iil miya? Waa walaalkaa, waa in respecti aad siisaa. Madaxweyne iyo siyaasi mid kasta oo raba inuu wax noqdo, qofka uu ku hadaaqayo markuu meel soo istaago waa dhalinyaro. Dahabkii baan nahay, luulkii baan nahay, hubka ay u baahan yihiin ayaan nahay. Marka adiga waxaan ku weydiiyey, marka weliba waxaa u daran kuwii dalka jooga iska dhaaf, kuwa qurbaha jooga, dadka waxaa ugu jaahilsan mid leh aniga jaamiciya ahay oo waxaan soo barto qurbo yimid oo soo tahriibay, oo siyaasi aan kabtiisa ka aqoonin durbaan u tumaayo. Waryaa ina hebel, adiga life soo galay Facebook aa fadhisaa, durbaanaad u tumee maala, yacni
isagana hoteelkiisu fadhiyaa ma ogi dalka wuxuu qabanayo ma daacada ma tuuga waxa ku dhaanta adiga oo umadaada dhinac ka raaca oo qurbahaaga dadka ka dhigta walaalo Soomaaliland walaalkii ataa gacanta isi ma hadafaha wana gaddisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow door wariya fiiri maalintiisa maalintiisa markii ay soo gaarto u hambalyee waa walaalka waa walaalka waxa uu necab yahay ka dhaaf nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri qofka islaamnimadiisa ama muslimnimadiisu waxay dhab tahay marka qofka kale walaalkiisa waxa uu necab yahay uu ka dhooro uu afkiisa uu ka nabadgalayo adinkiisa marka adiga markii aad ku tiraayid qowdhan qowdhan waa kan aad riixdid aawe intay geysay dadka muslimiinta waa walaalo innama almuslimuuna ikhwa intay geysaaday adiga markii aad tiraayid kan waa qowdhan naga tag qowdhanyo waa cuqdadeysan yahay intay geysay shacabka muslimka waa walaalo kaba soo tag af soomaaliya ku wada hadluuna shacabka muslimka waa walaal wariya isdaalinin aniga naftirkeyga isdaalinin waayo waxa la yiraahdo qadiyadda xitaa diinteena inaga la weynaatay waxa aan la hadlayo waa dhalinyarada waxa loo baahan yahay waa idinka xitaa aniga youtuberka ah ee hortiina fadhiya waxaan u baahanahay waa idinka marka mid kasta oo wax noqdo oo isaga wax xilaya oo adiga waa aadan wax xilaynin adiga marka ma dhaadaana tahay markii aad isaga sacabtumayso ha u sacabtumin keliya ee waxaa samaysaa mid meel kuu soo fariistay wuxuu doonaba ha ku ahaado dhegaysashadiisa waxaa kaaga muhiimsan adiga shacabaa tahay yaa magaca shacab kula wata dee midka adiga kula midka ah fiiri midka adiga kula midka ah aan caanka ahayn oonan xil haynin ayaa kula mid ah dabeecaddaada kula dhaqan haddii aad tiraahdo qurbaan imid waa soo tahriibay waxaan bartay dad kala duwan mid bee dhaba ka yimid mid jigjiga ka yimid mid boosaase ka yimid mid kismaayo ka yimid laakiin waxaan ka dooranaa keliya aniga anigoo ka imaaday muqdisho inta keliya muqdisho igala imaaday ayaan salaanta ka qaadaya inta kale waxaan karanahay xaaran haddii aad tiraahdo ogow midku anfaceysa ma aha waxaa kaaga fiican in aad noqoto bulsho la dhaqan nin cid kasta fahmaya waxyaabo fara badana kuu qabsoo maaya taas waa kuwa qurbaha jooga waxaa kuu soo haray kuwii dalka jooga kuwii dalka jooga adiga in lagaa dhaadhiciyo adoo qof islaama oo waxbartay qadaad weyn nama soo gasho salaantaa ka qaadin iyo qowdhan nama soo galo salaantaa ka qaadin wax qurux badan maaha siyaasi iyo qadiyad halkeeda dhig adigu waxaa tahay shacab waxaa tahay qof islaam ah waxaa tahay qof af soomaali ku hadlaya ninkaana wuu kula mid yahay qadiyadda halkeeda ha taalo shacabnimada respecti isku siiya ninkan maalintiisa markii lasoo gaaro ha aflagaadeynin u hambalye hambalye walaalo waa faraxsan tahay soo maaha waa ku faraxsan tahay waxa adiga aad haysato iyo waxa aaminsan tahay hambalye aniga hadda idinla hadlaya instagramkayga reer soomaaliland maanta waa ugu soo hambaliyey haddana been idiin sheegi maayo commentigeyga kuwo fara badan oo jaahiliina caay ugu soo qoran qadaadweyn qaracow maxay sidanow weligey weligey cuqdad ugama qaadin war maxaa commenti ka rabtaa kuwo waxaan arkay intay ii soo fadhiisteen meel janaalo furtay nin weyn oo asaasaqa oo qurbaan jooga intuu meel soo fadhiista leh CK Soomaaliland ma tegi karo qurbuu kaam ugu jiraa isagii baa nolol haysan muxuu Soomaaliland ka ogyahay ma shacab Soomaaliland uu mateli karaa ma CK Soomaaliland u diidi karaa bal fiiri hal nin oo janaal furta oo soo fariistay oo hebel waddankaas ma imaan kari yiri yaa taadi who the fuck are you yeah. marka haddii kaas hadalkiisa intaan dhegaysto wax magaratada aan Soomaaliland dhan noco aniga unbaa dhib isu geystay wallaahi waa intiis wariyaahe aniga unbaa iska fogeeyey shacab kaloo isaga ka duwan oo qurux badan oo ka tiro badan oo ijecel maskaxda ka soco wariyaa maskaxda ka soco dadka negativity-ga ah noloshaada ka fogey yaa dadka positive-ka ah soo dhaweyso wallaahi waa intiis wariyaahe ogow dadka negativity-ga ah waxaa ka badan kuwa positive-ka ah aniga meeqa Soomaaliland igu xiran xisaab ma leh markii taleefannada aan qabanayo waa aragteen dadka isoo wacay sida ay ugu hambalyeenayaan walaal CK argeysa noo kaalay waa ku soo dhaweynaynaa waxaan ku leeyahay fanaaniin fara badana aad u jeclahay waxaan ku leeyahay youtuber fara badana aad u jeclahay marka intaas ma waxaan u nacaa mid dhaadhaana
oo kaam maskaxda uga tagtay kaam uu ku jiro intuu meel soo fariistay yiri siikii Soomaalida hadduu ma dhagaxa lagu dilo ma dhaadhaankaas ayaa intaas oo sharaf leh u dhaca wallahi waa intiis wariyaahe waa maya heedde hal qof wadan dhamma matali karo wallahi waa intiis wariyaahe hal dhaadhaan oo aan soo baranin macnaha bulshada dhaqanka intuu meel soo fariisto ee wada dhan u gafo isaga laguma nacaayo meesha uu ka soo jeedo macaadallaahi meesha uu ka soo jeedo waxaa ka soo jeeda kuwa isaga dhaamo wax soo bartay oo yaqaana macnaha bulshada dhaqanka wallaahi waa intiis wariyaahe fiiri caalamkaana u jeedid waddankaana aniga hadda deganahay diriskiisa waddamada ah waa la isku yaacay jafta la iska soo gadiyey maantana respecti ayaa ka dhexeeya wada shaqeyn ayaa ka dhexeysa marka waxa la yiraahdo bulshada dhaqanka waa wax weyn qadiyadda adiga aa aaminsan tahay gooniha kuu ahaato wallaahi waa intiis wariyaahe waa in qofkan bulshada kugula jira ee walaalka ah aa respecti siisaa waa inaa ixtiraam siisaa shacabku waa walaal wallaahi waa intiis wariyaahe markii laga reebo mid dhaadhaana oo aan waxba baranin oo aan aqoonin xitaa macnaha bulshada dhaqanka markii laga reebo marka sidaa idiin sheegayba dhalinyaro ay waxaa tihiin hubka amaba dahabka mid kasta oo raba inuu wax noqdo uu u baahan yahay maxaa la jiftaan marka waa inaad fahantaan in aad tihiin dahabkii iyo hubkii qof kasta uu u baahan yahay inuu wax noqdo idinka waa inaa marka idinka aad samaysaan qofka bulshada dhexdeeda dadka ay u siman yihiin inaad garab istaagtaan siyaasi ka soo jeeda muqdisho ee aaminsan muqdisho keliya inay noolaato ay inta kale baaba'aan aysan dad u ahayn walaal aan u haysanin kaas ma inaan garab istaago u socoto ma waa maya maya haddii aan dhalinyaro ahay kaasoo kale inaan garab istaago looma baahna yaa u baahna inaan garab istaago waxaa u baahan ninka dadka ay u siman yihiin ninka shacabka oo idil ay u yihiin walaalo ninkaasaa u baahan in la garab istaago wallaahi waa intiis wariyaahe marka dhalinyaro waxaa idiin sheegayaa aniga qudheeda youtuberka ah waxa aniga magacayga kor u qaada waxa aniga fiyuuska isiiya ilaan aniga shaqadan haayo waa shaqo public ah oo banaanka taalla oo qof kasta waxa uu haysto la arki karo legend markaa tahay youtube-ka waxaa legend ku tahay banaanka yaalla waa fiyuuska waa iskoorada kala duwan ee qofka youtube-ka dhexdiisa uu ka sameeyo wax qarsoonna maaha banaanka yaalla intaas yaa waaye dadka isiinaya waa adiga un fiiri adiga way jiraan dad waaweyn oo igu xiran laakiin 99.9% waa dhalinyaro adiga isiinayay haddii marka aan ahay aniga qof cunsuri ah oo aaminsan ummaddan oo meel degan in ay ka yihiin haaraan wallaahi inaa i taageerto uma qalmo wallaahi waa intiis wariyaahe welibana dadka caanka ah uguma jiraan oo shacabka laba midka ah qofka markii uu yahay qof caan ah waxaa loo baahan yahay ummadda inay u siman yihiin marka markii lasoo gaaro walaalkaa maalintiisa uu faraxsan yahay ha ka jijibinin u sacabtum walaalkaa shacab baad isla tihiin shacabkuna waa walaalo qadiyadda waa halkeeda sidaa idin sheegay war hooy qadiyadda iyo shacabnimada iyo iswalaalaysiga kala saara qadiyadda ayaysan diinta idinkala weynaanin wallaahi waa intiis wariyaahe marka waxaa idiin sheegaa dhalinyaroy idinkana hurdada ka kaca syl dhalinyaray ahaayeen odayaal ma ahayn marka oday kastoo go-shaal weyn idiin soo qaato inta idiin saarta ee raba in idinka dollar idinka sameeyo keliya magaca iyo meeshuu ka soo jeedo ha ugu durbaantumina isku daya qof kasta in aad ogaataan cilmiyan qofkan ma yahay qof dhalinyaradana ku hadaaqaya naftirkeeda wax ugu qabanayo shacabnimo ha fiirinin kan kuwa keliya xiga u durba ha ugu durbaantumin wuu ixigaa wallaahi waa intiis wariyaahe marka waxaa idiin sheegayaa dhalinyaro waxaa badownimo ah nin intuu social media soo fariisto ama facebook ama meel kale ee life intuu soo galo ummad kala caynaya ee aaminsan noloshuba inay tahay meesha uu ka soo jeedo keliya ninkaas ma yaqaano bulsho la dhaqan waa jaahil ha u sacabtumin wallaahi waa intiis wariyaahe fiiri ani hadda idin hor fadhiya waxbarashadeeda heer jaamacad maysan soo gaarin dugsi saran ku ekahay balka waran midka sheeganaya inuu jaamacad ka soo baxay ee facebook life soo fariistay ee caanka ku ah meeshuu ka soo jeedo keliya inuu difaaco oo maalin kasta dad caynaya wallaahi oo billaahi wuxuu soo bartay waxba kama jiraan waa jaahil wallaahi waa intiis wariyaahe qofka waa inuu yaqaanaa micnaha bulshada dhaqanka waa in uu yahay qofka wax soo bartay qof yaqaana micnaha bulshada dhaqanka waa in respecti aad siisaa ummadaha kale ee adiga kula midka ah
عليك ماشي قدك أنت سأوجع عشان يجينا وجع وإن رسبكت إيه كاهلا وإن ما لنتو ذا أدو صعب تنتا وأتر هذا همبلي ولا له والله هو فنتيس ورياه عليك أنا وإنه كبير هذا شعب هديئتين وإن أسوى العشتان إيه رسبكت إذا كده حيث قد يده إيه سياسة دواها الكيدة شالي بيحي هرود عاي ما أنت واحد هاد جيرا سياسة إيه قد يده دواها الكيدة بلس شعب نمدا وإن أسوى العشتان إيستان ماشي كد بحن إنما المسلمون إخوة والله هو فنتيس ورياه وروي دالي روي حتى سيكي كوفية دار انتو إذين صحرتو ماشي إذين صفرستو كلية يا الله صعبتو من كلا برتا قفك بلشدة أي هو ذا سميهين إيو قفك مركز تجعل إنه بلشدة كلا ديلو إيه جاهل كا والله هو فنتيس ورياه مركة واحد إذا كعد سنة يا تا مركة لغسو تغو سيكي فاملية نليرا دا سيكي واحد أوكسو جيدا مقدشو واي هاي سيكي فاملي كلية مقدشو كمحرنا مركة غير بعد ما نوحرن غير جبلانا نوحرن غير هرقيسان نوحرن غير بوساسان نوحرن مالمين بوساس مالين تيدا وصعبتما مالين ترير سومال لان هرقيس وصعبتما مالين كستا اوقف ولالكا اوليه وصعبتما حد والاقا صوتا قددك كاليا سيكي فاملي عنيقا جنريشن كينا جنريشن كينا لها اللايا او عنيقا ولالكين هل كان إذن كو هيلان إذن كو قسلية عناقا أولا سيكي فاملي مسود نوي كرنا قفك كلا أولالك أمالين تيس مكو احترام كرنا ها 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 وهدي أعطا يقف قلب نظيفة والله هو فنتيس ورياه برطا أنا ماشان كإمت حمر لي يرادو مر كان غرباء ما هذا اللي برطبا قبيل معنيس ما بلقية غانا ومن اللي شوي ديو كوده وحا إذن كربا مركا رير سيكي فاملي ما أنت ورير سومال لان مالين توده أنا أصعب تمنو كومن تيغا تن حقب ستو همباليو رير سومالن هما دافها وانا قدسها وحي دعيها دنكي سهيها ودني قدبتا الله دور الله دور سومالي لان الله دور والله هو فنتيس ورياه مركا ولا لهن هلو صعبيو وجي قروح بدن يفرحت هلا تسو وحيابا قاردتك اسو قرايا اي نيجاتيفي تيغا كتافا ولالكا ما انتو فرح سنياي لفرح إلهها إقصر أيو علن كودن ملك أوين معانا هل كان ما نتصو صار الله كوده ما إيه نن واحد وكهلا أيو أما أفتي سوا واحد كسو بحاجة أيام كو أهن ييجو وقفرحي قلبي كحن no قلبي جيجو سليم إلهين وإلى أوجيا وبل رمضان وحن ربا مركا ومدة سوماليات شعبك فيري شاكرة إلى سوق عذرا وإلهين إلى أوجيا حد كهر لابد كون إنسجال كينه هذا نجعل هاي خرح كدعي هوتيل شامو دلني يرد كوباب بيجرين ولي بعد دلني يرم هنا دلني يردي خلين جبناي أو جامع ذا كود البحي إهويون كداوناي قرح كدعي دلني يرد كوباب بعدي والله هرجي سنجوبي وحن فدي مال هدلا تي في قال لك داوناي تطفر بدن أيام مش بروح إلهي هو مخلصا حتى ما سمينا إلهي إيجا سرية إما خلايو هادا قم إيجا ديكرا والله ثم بالله ثم الله شعب كرير سومال لاني ما شافني كل وقود الدعينين ورياها بل كورن هو يدي إنتا سو كورنيسي ما أنت مرارة دلاعة إنتا ليك إلهي أمدع دبكا كخاب ميت كستا إساقو صالح أيو ساحن كيس ماشي كخالي وحكو عنا مركو واحدين شيئي يا شعب كوا ولالو قد يدى إيا سياسة دواها الكينا لكن شعبكم مركز توا ولال اهي بلنتين وا ان لا اسولا صدو شعب مركليه كومنتينا مانتا سومالنا اسكله سو ود الجبيه هابي اندبندنس داي سومالي لان كومنتي ان شاء الله